بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ملك استو جوكتان وحد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قضبطا عاد وركيغا تحلقان اتكو داوان دونتان نوحا كاميدا مدحوينها السومالي لان مسبحي عبدي او قابلي قبلو ضلع عيس راكيشا عيدا مدى بوليسكا سومالي لان دفعدي كوادي كسو بحدي كلية دا سراكيشا عيدا مدى بوليسكا سومالي لان ايامان تمناسبت لوقبتي مدحوينها دلك براسيلنا وحالو أمري إن أمكدوسيو قبل ورياء دولة السعودية ورقة كايمان يايا وحي شيئا يعني نحلقنا بيريسو قيدت قادة إلا تبان بليان داوديال قواس وقار كميد قضبضا ودور كرولن وركينا كوايك وكلو فافاسان وحاد كوداوان دونتان وركينا فتسان لكن انت كورا يسوديال قروبا قدر ديك بلشدها kusoo dhawaada border mills waa washada daqiiqdii calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la iswaydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan hadaynu isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacan ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysaa Sami Dafuran iyadoo wax soo saarka Border Millsna lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay hablo dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidanka booliska kuwaas oo u dalacay darajada sarkaalnimo kulan madaxweynuhu ku qaabilay hablahan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland ayaa waxa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadi Dabagale iyo taliyaha ciidanka birmadka gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir iyo ku xigeenkiisa gaashaanla dhexe Khadar Maxamuud Cabdullaahi waxana madasha laga jeediyay hadal lagu bogaadinayo laguna dhiri gelinayo hablaha booliska ee dalacay ugu horeyna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadi iyo taliyaha ciidanka birmadka gaashaanla dhexe Cabdi Axmed Tiir oo halkaas ka hadlaya madaxweynaha uga mahadnaqay kaalinta dhiirigelinta iyo taageerada leh ee uu ka qaato ciidanka booliska iyo dhismihiisa madaxweynaha runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa talaabo aanan qaadnay hadaan u deemaratay aanu noo hagar baxayn mar walba haddana mudada weyn oo maalinta ciidanka booliska ay doono November ciidan badari dalacay haddana madaxweynaha runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inuu imi kara noo dalacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaale oo ceergaabo jooga iyo labadan hablood hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qayb way ka qaata labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweynuhu wuxuu u dalacsiiyey xidiglayaal taas runtii dhiri gelin weyn oo ah in hablaha ciidanka booliska taas maartay ay jeedin tahay waxaan waxa aad iyo aad u mahadnaqaynaa inuu maartay hawsha nuuf iyo ciidanka booliska fuliyo ujeedadu waa tahay inuu ciidanka booliska ka warhayo maartay especially dumarka oo hadii jeedin tahay waxa lagu dardaa taas oo ujeedadu weyn tahay waxaan aad iyo aad barku waan fadhiyeynaa waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad ugu soo dhaweyso wasiirka madaxtooyada aniga iyo qayb ka mid ah ciidankayga birmadka waxaa noo sharaf ah markii aan kaar ciidankii birmadka maaraariyudii ama isbuyudii ama mamulka ordurkii ciidanka ee xukumayay iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey sharaf bay noqotay dhiirigelinna way noqotay aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay hablaha dhalinyarada ah ee ka tirsan ciidanka booliska kuwaas oo maanta u dalacay darajooyin cusub waxaana isagu arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi haddii dadka la yidhaahdo RRU-da ra'yiga ka haystaan
idina way ogtihiin dadkuna waxay wataan ciidan adag tababar adag soo maray sida u shaqeeyaana qalbi dhagaxa oo aan naxariista aqoon oo adag oo dee meel laga maarmaa loo diro meel cadow loo taagi waayo meelaa cagta maraya xataa boliskan kale ee wax farsamada iyo u kaadiya aan lahayn baa loo haystaa taa run ma aha run ma aha ciidankaa runi wuxuu tababarayaa waa ciidanka ugu dambeya inuu isgelada ilaaliya marka cudurka kale soo dhaafo waajibaadka la baraynaa sidaan ku ogahay waxa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgeliyo dhibta ku jirana ka qabo dad kale ayuu dhibina isagana amnigiisa ilaali dadka u dhibayay waxaan ku jirana ka qabo waana arinta u adag inaad silaashaa nabadgeliyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembiga qabato wuxuu shaqeeyaa meelo adag meelo dhadheer laga soo boodayo deerar xidhan meel miine lagu ogyahay meel cabsile dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambaryane waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan hal qodob baan u baahano r r u da iyo ciidanka boliiska inkastoo iminka idaacadda aa barnaamij ka sii daysaan waxaa loo baahay dadka in la baro maxay qabtaan iyo muxuuyi waayo inanka yare caruura waalina hooyadii ku seexin waa kan askarigii seexo haddii kale askari waa ku imanaya rayiga waa inan bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmo yaraa inaan boliiska waxay cabsan laga dhigin ilmuho iyo qofka taag darna waa inuu dareema markuu boliiska arko inuu heel helay rayigaasi weli mujtamaceena uu ku adgay sababtoo ah mujtamaceenu inta badan waa dad dhaqan ahaan xoriyad ka dhashay waana necab yihiin amrada sidii reer miyiga hore laska dhabo qof reer xarub marka haduu boliiski dee dad meel iskuda mujtamaca la kala hagaya joog hebelow hebelow kale markaa gada way dhibsadaan marka waxaan ubaahannahay in dadka psychologigooda waxbada ka badishaan dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan weliba iyaga dadka tarag darna wuu maqlaya idinka wadi maqlaya hablaha dumarka wuu maqlaya waayo hablaha waa hooyo waa naxariis qofka dumarka kama filanaya dhibaato markuu qofka dumar yahay qofka soomaaliga psychology wuxuu ka filanayaa waa naxariis iyo taakulayn iyo waxtar kama filaayo gabadhi inay wax dhibaato ah qofkaa u geysto ama disho ama dhaawacdo yacni kama filaayo gacanteedii caqligeeda laakiin nin kalaa ragga ha marka waxaan u baahannahay inaynu bedelo rayiga oo qayb weyn ka qaataan wacyigelinta ah kan falka xumadana dhibaatadu kauu ku qabanaya isagana wuu nabadgelinaya mujtamaca wuu nabadgelinaya boliiska shaqada loo haysta waa intaa kelmada boliisin original waa ilaaliya waa ilaaliya wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii hantidiisii dadkiisii boliisku xaq ma laha qofka dembiga falka sameynaya haddii aanay noqonin wax kale si kale in loo qabto inaan dhibaato loo geysan madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday kaalinta ay haweenku ugu jiraan bulshada iyo sida ay shacabka ugu kalsoon yihiin shaqooyinka ay gacanta ku hayaan iyo filashada wanaagsan ee ay astaanta u yihiin marka waxaan ku soo dhaweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan inay nabadgelyada ka qayb qaataan inay cadaaladda ta kale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baadha inay ninka ka cadaalad badantahay meelo badan bay habluhu wanaag kasoo baxay markay shaqeeyeen dhaqaalaha ka mid a lacagta inanta loo dhiba ma dhacdayso ilaa hadda meesha khasladda inan loo dhiba waa perfect waxaana qaba kaiska inanta baadha inuu ka cadaalad badan karanka waayo ninku markuu yar wuu degdegaya oqlo waxa kala ku xidhan wuu cadho badanyay marka ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inaad samaysaan change badan oo dareenka dadkeenu boliiska caruurteenu ka qaabaan ah inaad wax ka bedeshaan waana hawl adigu badheedheen waanad ku hambalaynaya guulla waa idin rajaynaya ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu hablaha ka tirsan ciidamada booliiska kula dardaarmay inay si hufan bulshadooda ugu adeegaan shaqada ay qaranka u hayaanna u hagarbaxaan intiina kale waxaan rajeynayaa inaad iminka jaamacadooda bilowdaan maanta jaamacadaa digriga dhammaystaan xidigtiinu bannaanku may taalla waalidkiina waa ku hambalaynaya waayo inta badan hooyadu inay inanta kusoo diisa boliis rr waa adagtay marka waalidkiina idinku carooday in hawsha badan iyo tareega iyo tababaraha gashaana waa hambalaynaya
وأنت على أركي الملاهي ذا نقطتين مسؤولين ذلك الدنتيسا كشقيه ويتسوري وريا وهذا الحمريين يقردين هذا العضي تعالت السيوضة سيو كردية وأنا أريد دعين هدينا الحرب مرة بانسا مسارا لين عولبا هبلو وناكسن أقول لي هو يو وناكسن حبضان ترتا مسؤول وناكسن انت هذا وهذا دعين هدي الله taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuta maxamed aadan saqadhi ayaa maanta u soo xiray toobar saraakiish ugu horeeyay ee ka baxday kulliyada saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliland saraakiishan ayaa hore uga soo baxay kulliyada ciidamada qaranka ee Cabdullaahi Askar ee dalal weyne kuwaas oo muddooyinka u dambeeyay loo dhigayay shuruudda ciidanka booliska Soomaaliland ee xeerarkooda taliyaha ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay wax ka bedel la mahadiyo ku sameeyaan weynaha booliska maadaama ay yihiin saraakiil aqoon leh oo ka soo baxday jaamacadda adaha dalka iyo walibana qaar dalka dibadiisa ah maxkamad ku taala dalka Brazil ayaa ku amartay madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro inuu magdhow siiyo gabadh wariye ah kadib markii uu ka sheegay hadal aan habooneyn Mr. Bolsonaro ayaa sanadkii la soo dhaafay sheegay in Patricia Campos Melo ay Google dhaaf u soo bandhigtay qof ay doonaysay inuu warbixin khaldan ka sheego madaxweynaha Garsooraha ayaa sheegay in hadalka Mr. Bolsonaro uu dhaawacay sumcadda wariyaha madaxweynaha ayaa lagu amray inuu magdhow ahaan gabadhan u siiyo 20,000 oo rais oo lacagta dalkaasi oo una dhiganta $3,500 rafcan ayuusa ka qaadan kara xukunka qoraalkan ay soo dhigtay Twitterka ayaa Mrs. Campos Melo oo ah wariye hore ugu guuleysatay abaalmarin una shaqeysay wargeyska Brazil laga leeyahay ee Folha de São Paulo ayaa sheegtay in go'aanka qareenka uu yahay guul u soo hoyatay dhammaan haweenka ururka wariyasha ka dhanka ah tacadiyada ayaa sheegay in xukunka maxkamadda uu guul weyn u yahay gabdhaha wariyasha ah iyo saxaafadda dalka Brazil Mr. Bolsonaro waa madaxweyne ka tirsan xisbiga galabka midig isla markaana xilka hayay tan iyo bishii January ee 2019 waxaa lagu yaqaanaa hadal aan habooneyn oo ka dhan ah wariyasha cambaareeya maamulkiisa Mr. Mrs. Campos Melo ayaa madaxweynaha ka gudbisay dacwad ka dhan ah hadalkii uu ka sheegay February 2020 warbixinta lagu soo daabacay wargeyska Folha ayaa waxaa Mr. Bolsonaro lagu eedeeyay In Mrs. Campos Melo uu geystay gaf, Mr. Bolsonaro ayaa sheegay in gabadha wariyaha ay doonaysay inay sameeyso wax walba oo isaga ka dhan ah. Mrs. Campos Melo ayaa dhowr warbixin oo baaritaan ah ka qortay koox ka dhisan WhatsApp-ka kuwaas oo taageero u muujinayay ololihii doorashada ee Mr. Bolsonaro ee doorashadii 2018. Bishii January, Mrs. Campos Melo ayaa ku guuleysatay kiis ka dhan ah. wiilka madaxweynaha Eduardo oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Kongareska Brazil wuxuu muqaalkan bishii May la soo dhigay barta YouTube-ka ku sheegay in wariyaha ay isku dayday inay shukaansato qof ay ka doonaysay inuu siiyo warbixin ka dhan ah aabihiis xaakimka ayaa sheegay in hadalkaasi uu gaf ku yahay sumcadda wariyaha wuxuuna wiilkiisa Mr. Bolsonaro ku amray inuu gabadha magdhow ahaan u siiyo 30,000 oo rais daawadayaal qodobka ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareed intaynu warkan warkiga kulmi doono waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh